I visited also Lazgir and I saw the I want to say also that I got information about what's going on in Las Anos free, not without any influence, external influence, who could be negative for the country. It's important to say that. Somaliland is a great example of resilience. I want to say we have an example of must stop to close their... Hildeman Olivier Kadika oo ka sheekeyay waxa uu Soomaaliland ku arkay waxana uu mahadnaqay madaxdi dawladda ee soo dhaweysay. And I wish to express my thanks to the President Musa Bihi Abdi. Xildhibaan Olivier Kadiika ayaa yidhi waxa aan rabaa in aan mahadnaq gaar ah hawada u mariyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi kulankii uu ila qaatay iyo wadahadalkayagii. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa xubnaha kale ee dowladda ka tirsan ee ila kulmay iyo xubnaha golaha odayaasha ee guurtida ee uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdiqaadir oo ilaa maalintan dalka soo gaadhiyey ilaa maanta oo aan baxayo si wanaagsan ii qaabilay. Dhammaan cid kasta oo soo dhaweynteeda iyo sagootinteeda ka qayb gashay waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Waxa kale oo fursad ii ah inaan booqday magaalada Berbera oo aan tago dekedda airportka Free Zone-ka. Waxa aan ku soo arkay maalgashiyo badan oo halkaa laga sameeyey oo sidoo kale uu ka mid yahay marinka koridorka ah ee Berbera ilaa Ethiopia. Waanan ku farxay markii aan arkay. Waa wax weyn oo diblomaasiyadda dalka wax ka taraya. Waxaanan hubaa in dalal badan oo kale ay iman doonaan oo ku soo hiran doonaan magaalada Berbera. Waana hannaan cusub oo loo adeegsan karo horumarka iyo xiriirka ay Berbera la leedahay dunida. Waxaa sidoo kale aan la kulmay wakiilka Taiwan ee fadhiya Soomaaliland. Waxaana wax aan ku farxay ah wacadka ay Soomaaliland kula galeen in ay ka taageeraan dhanka dimuqraadiyadda iyo dhinacyo kale oo badan oo ay ka mid yihiin xagga caafimaadka, IT-ga ama tiknoolojiyadda. Waana wax runtii taageero weyn u ah Soomaaliland. Taas lama yaabini oo waa dal dimuqraadi ah oo arkay dal kale oo dimuqraadi ah, sidaas daraaddeed ayaa ay wax badan isaga caawinayaan. I visited also Lazgir and I saw the investment. Waxaa sidoo kale aan booqday goobta Lazgir oo iyadana aan ururka midowga Yurub uga mahadnaqayo maalgelinta uu ku sameeyey goobtaas taariikhiga ah. Yesterday evening I had a dinner halay cawiiskii waxaan sidoo kale casho la qaatay bulshada Faransiiska ee ku nool halkan Soomaaliland. Waxaanan ku idhi mar aan hadal u jeedinayay boqolkiiba boqol waxaad tihiin Faransiis, boqolkiiba boqolna waxaad sidoo kale tihiin Soomaaliland. Waxaanan halkan aad ku tihiin boqolkiiba boqol dad xor ah oo madax bannaan. Xildhibaan Olivier Kadiika oo hadalkiisa sii wataa ayaa soo hadal qaaday xaaladda ka taagan magaalada Las Anos, waxaana uu yidhi I want to say also that I got information about what's going on in Las Anod. Waxaan sidoo kale doonayaa in aan kelmad ka idhaahdo arrinta Las Anod oo aan xog ka helay. Waxaa jira cadeymo ku filan oo sheegaya in ay ku jirto Al-Shabaab. Al-Shabaabna kaliya khatar kuma aha Soomaaliland, ee waxa ay sidoo kale khatar ku tahay dunida dimuqraadiga ah oo dhan. Waana inaan Soomaaliland ka taageernaa sidii looga adkaan lahaa Al-Shabaab. Waa inaanu garab istaagno Soomaaliland oo aanu ka taageerno inaan lagu sameyn faragelin taban oo iyada wiiqda. Waxa aanu jecelnahay in ay u noolaadaan si xor ah. Soomaaliland is a great example of resilience. Soomaaliland waxa ay tusaale weyn oo dhanka adkaysiga ah u tahay Afrika iyo sidoo kale dunidaba. Si weyn ayaan ugu niyad samahay una fahamsanahay dadka reer Soomaaliland. Victor Hugo oo ahaa siyaasi iyo qoraal reer Faransiis ah ayaa hore u yidhi dadka noolaada waa dadka dagaalama. Xorriyaddana la isma siiyo ee waa loo dagaalamaya. Dadka reer Soomaaliland waxay u dagaalamayaan xornimadooda. We have an example of waxa aynu tusaale usoo qaadanaynaa labadii dal ee hore u kala baxay ee Czech Republic iyo Slovakia. Waxay ahayd 1990-kii waxa ay dantooda u arkeen inay kala baxaan. Waxaana leeyahay Muqdishona waa inay raacaa taas oo kale.
إن أي كتاجران دنك الديمقراطية يدنا عيكلة أو بدنو أي كم ديهين حاجة عفماتك أي تيجا ما تجنورشية دا وأنا وحرتي تاجروين وأحسن لين تحس لما يابني أو واطل ديمقراطية أو أركيد طل كلا ديمقراطية سياسة تردد هيا أي وح بدن سجع عونا يان I visited also Lasgir and I saw the investment. وحصلوا كلا عن بعض الجوب تلاسكين. أو يدنا عن أورو الكميل ويورو وقام هاد نقيو. ما الجلنت وكسم يي جوب تاس تاريخي. Yesterday evening I had a dinner. حالا عويسكي وحصلوا كلا عشاء لقاعد بوشة فرنسيسكي كنا الهلكن سومالي لان. حنا كوري مر عن هذا لوشي دني. بقول كي بقول وحاتين فرنسيس بقول كي بقولنا. وحصلوا كلا تين سومالي لان. وحنا هلكن عاد كتير بقول كي بقول ده حرقة أو مدح بنان حلمان أوليفيا الكاديك وهذا الكيس سيوطة يا صو هذا القاضي حرد كتاجن مجال الله سبحانه وتعالى ويري I want to say also that I got information about what's going on in Lad Las Anod وحاسدوا كل الدنيا إن عن كلمة كيدا هو أرنت Las Anod وأن حكه لي وحجر عضي ما كفلان أو شيء إن أي كتير تو الشباب الشباب نكريه خطرك معه الصومال الآن أي واحد يسدوا كلا خطرك تهيب دنيا الديمقراطية أوردن وأنا إنا الصومال الآن كتاجرنا سيد اللغات كان لها الشباب وأنا نقرب استعجل الصومال الآن أو أنا كتاجرنا إنا على قصة ما يفرق جلنت طبعا أو يدو ويقلا وحنا نتعلنا هاي إنا يوم نولادان سحرة influence, external influence, who could be negative for the country. It's important to say that. Somaliland is a great example of resilience Somaliland waxa ay tusaale weyn oo dhanka adkaysiga ah u tahay Afrika iyo sidoo kale dunida si weyn ayaan ugu niyad samahay una fahamsanahay dadka reer Somaliland Victor Hugo said Victor Hugo oo ah siyaasi iyo qoraal reer Faransiis ah ayaa hore u yiri dadka noolaada waa dadka dagaalama xurriyadana la isma siiyo ee waa loo dagaalamaya dadka reer Soomaalilandna waxa ay u dagaalamayaan xornimadooda